qorqor waxaan iskaga ilaalinaynaa sida cudurka fayraska uu waddanka la iskaga ilaaliyey baan iskaga ilaalinaynaa fayraska sida la iskaga ilaaliyey baan iskaga ilaalinaynaa wuxuuna ku talagalay sida inaan iskaga ilaalino go-doonka iyo hawsha uu wato oo dowladda ay salka ku hayso oo macnaha waxa dadka shacabka oo deegaamada looga dabategay lagu weeraray oo lagu gumaadahayo oo shaarka dowladnimada loo gashanahayo arrintaa waa ka soo horjeednaa arrintii dowladnimada iyo arrintii meesha taallay maahan waxaanu leenahay arrintaa dabada isagaa ka riixaya qoorqoor hadhowsheegno kana caddayno haddaannahay beelaha dega haddaannahay beelaha dega galgaduud galmudug galgaduud waqooyiga galguduud beelaha dega haddaannahay waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno kalsoonideedii inaan kala laabannay maamul goboleedka galmudug oo u hogaaminahayo madaxweynaha qoorqoor markaan aragnay sida waxashnimada leh oo soomaalinimada ka fog oo islaamnimada ka fog oo shacabka uu u gumaadahayo isaga iyo dadka u soo diray markaan aragnay inuu weli u ooman yahay dhiig soomaaliyeed dhiig deris markaan aragnay inuu u ooman yahay go'aan cad baan waxaan ka gaaray haddaannahay beelaha waqooyiga galguduud dega inaanaan la shaqayn meesha aan joognay inaanaan inuusan imaan inaanaan taageerin beesha caalamkana fartiin baan u diraynaa iyo dowladda federaalka oo hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre fartiin baan u diraynaa arrintaa inay si deg dega wax uga qabtaanna waa rabnaa galmudug waxaa ka dhalatay saddex dowladood saddexdaa dowladood mid waxaa hogaaminahaya cabdikariin mid waxaa hogaaminahaya ninka la yidhaahda xaaf midna waxaa hogaaminahayay ninka la yidhaahda qoorqoor oo hadda ugu dambeeya intii hore oo dhan mid kasta markuu kursiga fuulo dhibtaan hadda taagan waa ka muuqanaysay oo deegaan kicinta ah oo bara kicinta ah oo shacabka qayb la garab istaagahayo waxaan islahayn maanta qoorqoor sidii waa ka bedelaanahayaa wuxuu yidhi gaajada ka baxbaan guntiga u furtay ma haddaan gala gayrashkeedii meeshaan madaxweyne soomaaliyeed ka malaynaynay meeshaan madaxweyne waaye arag inuu yahay aan ka malaynaynay meeshaan islahayn beelaha deriska ah oo afartan sano dirirahayay daacadnimo islaannimo walaalnimo ku dhex galahayaa wuxuu go'aansaday inuu meeshii ka sii wado inuu yidhaahdo ha la barakiciyo inuu yidhaahdo xabadda ka bilaaba tuula sarmaan wixii shisho ka xiga wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ballacadyo dhaafa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo bataaltaba afarta sano madaxweynaha aan ahay waa inaan beeshaa maxamed ambeere la yidhaahdo waxba laga soo reebin wuxuu yidhi waa in waxaad samaysaan buu yidhi fartiimaha si deg dega mobeelka waa inaad iigu soo tuudhaan sida hadba aad wax u gaarsiinaysaan wuxuu adeegsanahayaa oo horena kuwii hore u adeegsanahayeen haddana gaar u adeegsanahayaan ciidamo gaar ah oo beelo khaasa leeyihiin oo 21aad la yidhaahdo wuxuu diiday xataa beelaha kale oo galmudug wax ka dega oo aan dhib hore hore u soo dhex marin marna waa diiday inuu meesha keeno dowladda waxaan leenahay war waxaa la yidhi nin maqan xoolo looma raaci waado meesha waxa ka socda arka ra-iisul wasaaraha khayre waxaan leenahay arag waxa meesha ku jira maalin walba inta lagu yimaado galmudug baa la dhisay in la yidhaahdo beella lagu baabi'iyo oo lagu garab istaago wax macnaha samayn mayso xabadda ka soconaysa ballacad xabadda ka soconaysa furuntii foore xabadda dhabad u dhaaftay xabadda dhabad uu qooyiga u dhaaftay dadka ku gardaran waa la arkahayaa soomaalidu dhulka waa kala degan tahay deegaanka waa kala leedahay wax derisnimo iyo walaalnimo waxaan ahayn kama dhexeeyaan beeshii damacda beel inay xoogtana hadday dowlad kasta ka haysato ma xoogi kadho waxaan leenahay arrintaasa loo istaago waxa laga qabto laisma xoogi karo dhulka sida leeyahay waa la yaqaan waxaan u sheegaynaa dhammaan dowladda federaalka iyo maamulada ka jira deegaanka in weerar wuxooshnimaa ay inagu soo qaadeen ciidanka galmudug iyo kuwa loo bixiyey 21aad oo shaarka loo geliyey kuwaasoo ku adeegahaya magac qabiil watana darajadii dowladda haddaa weerar culusna ay nagu soo qaadeen kuna dhinteen kabtanadoodii iyo korneyladoodii haddana difaaca kaga jira deegaanka dhabad iyo ballacad iyo tuula sarmaan deegaankii annagu aanu lahayn kaga jira difaaca saa lacadligeed waxaanu u sheegaynaa dadweynaha dhammaantood waxaanu marka hore leenahay qoorqoor ha dhaco qoorqoor ha dhaco waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo adduweynaha intaba waxaan u sheegaynaa saddex maamul baana soo martay galmudug marka la yidhaahdo baa soo martay saddexdaas madaxweyne mid walba wuxuu qalqaalinayay mid walba dagaal buu qalqaaliyey
وحا وغوحن قرقر با وغوحن عبد الكريم عبد الكريم قوليد باقل قائد وغوحن ريي دقال بو كسو قادي إلا ساحو بقيلي عيلك اللي يراه هذا برنبل انت كد حيسا انت عاس وحو كسو قادي دقال حاف باقب صدي سيدو كالي بو دقال وغوحن قادي حق وحا وحيقا برنبل حقنا وحا وحيقا ساحو انت عاس بيشا سيدي دقنت هاي دقال بو كسو قادي قرقور با حد دير قبصدي حد دير قرقور وحو كب اللابي بنقيلي فرنتي فوري بلعت ربط انت سو كب اللابي ادونك فرنتي فوري سراكيشي با كل اتي سراكيشي با كل اتي وحو اي كورناي لدي با كل اتي انا ننك اللي يراه دو قرقور والله دو تيقل مدوب inuu sanahaynin mas'uuliyadda qaadi kara inuu sanahaynin u qalma markaanu aragnay haddiibana asagoon tegin oo xilkii la wareegin oo kursiyihii tirsanba wuxuu abaabulay dagaal qabiil wuxuu ku sameeyey ciidankii maalintii dhaweyd uu ergoonahayey oo uu tagay gaalkacyo oo uu xaaf soo kaxaystay oo uu ergoonahayey xaaf wuxuu sameeyey tagnikadii xaaf waday waxay saraakiishoodii iyo xaaf ciidankii wada waxay ka qayb galeen ciidamadii joogay etoobiya furinti foore ragi kullaayay uu ahaa xaaf iyo asagu waa isku kaashadeen dadka shacabka dadkii hore soomaaliyeed ehelkii hore soomaaliya siyaad bare markuu dhacay ehelkii dagaalkii ahaa yuu dib u cusboonaysiiyey galnisoor iyo deegaankii iyo dalkii markuu isku furilaabo dhabad ka bilaabay wuxuu sameeyey xaaf uu soo kaxeeyey lixdii baabuur xaafo tekhnikahaad baa ka qayb gashay baabuurtii galnisoor ka timid oo lixda ahayd baa gelinkii dambe gashay